السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي وناك سميل كتاب شوكتان إن شاء الله مقالك ومحينو كشريح دونا عنو ينكو في عن قف كلا إلتران أما السيقبا حانو نادا كودا عاقن شركة دون تايلو يقان سايرو تقلان بريان بدن بدل كأنه وحاكو سو بدن ييدات كلا تعالى يا مسلا إلتران حانو نادا كودا عاقن شركة دون تايلو يقان سايرو تقلان هدي أي نقل لهيد بروين كقصوا بحق عن شركدونتا هدي أي نقل لهيد عابقية دامس إنفكشن ككودا عن شركدونتا يسدو كلاتي أي نقل لهيد حق خلخل كهرمون ندا يمركز كودا عن شركدونتا حنون كاني سايرود كوهو بدن يهي دو مركا مركلو فيريو حق الرقا سايرود كوحالو كالقيبيا نوعية فربادن حنون ندا كودا balse waxa ugu caansan laba xanuun oo kala ah hyperthyroidism iyo hyperthyroidism oo ah qanjirka thyroidka in soo deynta dheecaankiisa xadkii loogu talagalay uu ka bato ama si xadkii loogu talagalay in uu ka yaraado. Haddaba daaweynta qanjirka thyroidka ama si qanjirka dunta waa mid sahlan haddii uu qofku xilli hore ama si durbadiiba uu raadsado daryeel caafimaad lana tacaalo xaaladiisa islamarkaasna uu raaco tallaabooyinka iyo talooyinka dhakhtarka uu siiyo islamarkaasna uu si saxa u qaato daawooyinka loogu talagalay ama se daawooyinka loo soo qoray sidii loogu talagalay. Intaasi kadib waxaa jira cunooyin u fiican inuu qaato qof kale ildaran xanuunada ku dhaca qanjirka thyroidka ama se qanjirka dhuunta ee loo yaqaan thyroid gland. Cunooyinka u wanaagsan qofka qaba ama se la ildaran xanuunka thyroidka ama se qanjirka ku dhaca ama se xanuunada ku dhaca qanjirka dhuunta waxaa loo kala qaybiyaa dhowr nooc. Koo waxaa u fiican qofka inuu qaato oo isticmaalo wax loo yaqaano malayga. Malayga haddii uu ku jiro gasacadaha iyo haddii uu yahay midka caadigaba labadoodaba uu u fiican yahay qofka qaba xanuunada thyroidka ama ciladaha ku dhaca qanjirka dhuunta ee loo yaqaan thyroid gland. Kalluunku wuxuu qayb ka qaataa soo saarida hormoonada sidoo kale wuxuu maamulaa ama si xadidaa hormoonada ku jira markaasi qanjirka thyroidka shaqadooda. Ukunta waxaa ka buuxa protein zaid ah. Khubarada sayniska waxay leeyihiin jirka hadii uu helo protein ku filan waxaa shaqo kara ama si fiican u shaqeeya hormoonada jirka oo dhan. Digaaga ama doorada waxay qayb ka qaataan inay saxaan hormoonada qanjirka fiican inuu qaato qofka la ildaran xanuunada ku dhaca qanjirka dhuunta ee loo yaqaan thyroid gland. Inta badan yaanyada laga helo dalkeena waxay u fiican tahay inay qaataan dadka qaba xanuunada thyroidka gaar ahaan thyroidka ama si qanjirka dhuunta marka uu kacsan yahay oo hormoonka uu soo deynayo wax ka baxsan xadigiisa. Bagalka, salarka, bocorka iyo weliba khudaaraha kala gedisan ee cagaaran waxay u fiican yihiin daaweynta xanuunada ku dhaca thyroidka. Sidoo kale waxay yareeyaan dheecaanada uu soo deynaayo thyroidka haddii ay noqdaan kuwo ka baxsan ama kuwo xadkii loogu talagalay ka badan. Xanuunada ku dhaca qanjirka dhuunta ee thyroidka ama thyroid gland waxaa loo yaqaanaa dilaaga qarsoon ee dumarka sababtoo ah waa xanuun u badan dumarka. Qanjirkan thyroidka waa qanjir u sameysan sidii balanbaalis oo kale wuxuuna qaybta kore kaga yaalaa cunaha hawo-mareenka wuxuuna dhuunta kaga yaalaa dhanka hoose. Qanjirka markuu caadiga u yahay lama dareemo wuxuuna leeyahay laba dhinac. Dumarka qabaan xanuunada ku dhaca qanjirka dhuunta ee thyroidka waxay maraan marxalado kala duwan oo ku bilowda tartiib tartiib kadibna isku beddela halis caafimaad haddii uusan qofka aqoon durugsan u lahayn. Astaamaha lagu garto ciladaha caafimaad ee soo wajihi kara qanjirka dhuunta ee loo yaqaan thyroid gland way noocyo fara badan yihiin balse waxaa ka mid ah calaamadahaasi. Koo calaamaduhu si tartiib tartiib ayay u bilowdaan oo usoo kacaan muddo kadib ilaa sannadana waxaa laga yaabaa qofka inuu markaasi isku arko calaamado waaweyn. Haddaba calaamadaha ugu horreeya waxaa ka mid ah calaamadaha ama astaamaha lagu garan karo xanuunada kala duwan ee ku dhaca qanjirka dhuunta ama thyroid glandka way fara badan yihiin waxayna soo maraan heerar kala duwan balse calaamadahaasi waxaa ugu horreeya marka ay cusub yihiin qofka inuu dareemo daalanaan fara badan, unuglaanshaha qabowga, miisaankiisa oo kordha, calool istaag, niyad jab, dhaqdhaqaaq oo dhibaya, fikirkiisa oo gaabis noqda, murqo xanuun iyo murqaha inuu ka dareemo daciif,
maqaarka inuu ka dareemo qallayl iyo khafiif, timaha inay jajabaan, iyo sidoo kale ciddiyaha inay soo siibtaan mararka qaarkood, kabuubyo iyo dareemid la'aan gacanta iyo faraha ah, qufac iyo hargab soo laalaabta oo aanan ka baxayn hurdadiisa oo badato xad-dhaaf noqdo. Xaaladani ama xaaladahan ku dhaca qanjirka dhuunta markii ay isku bedelaan xaalado culus ama halis caafimaad keena, qofku wuxuu isku arki karaa indhihiisa oo soo barara ama barar indhaha ah, isha iyo baarka inta u dhaxeysa oo ka dareema midabka inuu isbedelayo. Muuqaalkeeni maanta intaas uu kaegyahay. Haddii aad waxun ka faa'iidee, la isdii wadaag asxaabta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtina, laagta nagu dhiirigeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.